gudoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Stockholm iyo nawaaxigeeda ee xisbiga kulmiyey Ifraax Xaaji Oktoobar oo telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV kula hadlaysay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxa ay ka hadashay warar lagu qoray social media oo sheegaya in laga qaaday xilki, waxana ay ku tilmaantay inay yihiin waxba kama jiraan, xilka qaadisteedana aan loo soo marin waddadii sharciga ahayd, waxana ka mid ahaa hadalladeedii. Shirka jiraayda waxa ay ugu kalifay bulsho badan oo reer Soomaaliana oo waddankayga ila degan oo maqalay waxyaabo ay midha u qaadan kari waayeen oo aan runtiina shuruuc ku dhisnayn oo ah in ay la yiraahdo anigoo ah xisbiga kulmiye xubin ka ah oo gobollada Swedland haysta in laba dumari ay igu qoreen waan casilay. Runtii aniga waxaan laygu doortay guddi bay dooratay, guddi baana xilkayga qaadi karta. Meel uu gudoomiyuhu iyo guddida ay ku qornaayeenna ma aan maqal, laakiin waxaan maqlay uun oo aan arkay in la yidhi laba dumara ayaa xilki ka qaaday. Xisbiga kulmiye wuxuu ka weeyahay inay laba dumari qofna magacaabi karaan, qofna xilka ka qaadi karaan. Gudoomiyahana ma maqal, guddida kale xisbiga kulmiyahana ma aan maqal, gudoomiye ku xigeenkana waa wada hadalay, wuuba yaabay baa arrinka markaa uu sheegay. Waxa cajiib ah oo la yaab noqotay in xisbiga kulmiye ee Sweden ee anigu keligay uun hadda ka shaqeeyo, keligay uunba ka shaqeeya. Beenaan markhaatigiisu fogeeya, waxaan umaleynayaa inta qaranka reer Soomaaliana ee waddanka timaada muxaafid iyo mucaarad iyo dowladba inaan anigu mar walba u taaganahay, heegana wahay, airport la taaganahay, shir la taaganahay, qabanqaabo la taaganahay, intaabana aan diyaar u ahay inaan maxay tolay qaranka Soomaaliland aan ka shaqeeyo. Eedeynta laygu soo eedeeyey oon aad u la yaabay waxaa ka mid ahay inaan xisbiga waddani wada shaqeyn naga dhexayso. Runtii waa wax la yaab leh. Waxaan la yaabay kelmadda ayada ah, kulmiyana waa la shaqeynayaa, waabanahay aan waday aan intaa u shaqeynayay, wax kulmiye xaq u leeyahay inuu sameeyo oo uu qabto ayaan keli ku noqday. Waxa aan kelida kugu noqday waxa weeye dadka reer Soomaaliland oo ay kala fogeeyeen doorashooyinkii, oo halkan lagu kala fogaaday inaan jundi badan geliyo in la isku soo dhawaado. Tii aan maanta ku mudnaan lahaa ayaa waxaa la yidhi sidaad ula shaqeyn kartaa qof reer Soomaalilana oo aaminsan xisbi kale siyaasadiisa. Qofku hadduu xisbi kale uu leeyahay siyaasadiisa raaco, dee qaranimada Soomaaliland kama bixin. Waxa weeye wada shaqeyn baa naga dhexaysa, dal qurbaa baan wada degannahay, ucud haddaan nahay iyo haddaan nahay waddan iyo haddaan nahay kulmiye, waxaa naga dhexaysa qaranimada Soomaaliland. Taas ayaanan maxay tahay ku wada shaqeynaynaa. Qof walbana rayigiisa iyo siyaasadiisu waa u gaar, xisbigu aaminsan yahayna isaga ah, ilaa madaxweynaha xubinka ah xisbiga, mid maxay tahay golaha dhexe ku jira xisbiga, iyo mid maxay tahay u ah inuu noqdo maxay tahay taageero xisbiga. Qof walba oo xisbiga ku jiraana oo ahna oo u soo shaqeeyayna u malayn maayo inay taasoo kale ku dhici karto. Laakiin dardaaran waxaan leeyahay waan ku celcelinayaa, xisbigu uma baahna tafaraaruq, dhibaato uma baahna. Wuxuu u baahan yahay, maadaama aan waddan weliba qurbaha joogno, weliba ka qurbaha ahaan aan joogno, wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo qadiyada Soomaaliland. Xisbiga iyo qadiyada horta waa in la kala saara. Qadiyada Soomaaliland way ka horeysaa xisbigu. Hadduuna aadan qadiyadiiba oo aadan aqoonsanayn oo aadan rabin maxay ahay toole inaad qadiyadaadu ay weynaato oo aad meel sare aad gaarsiisid, de xisbigiina ma gaarsiin kartid. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Stockholm.